gudahan Puntland waxa ka jirta sixi barar saameeyay dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Boosaaso. Haddaba waa kuwan dadka ku ganacsada suuqa magaalada Boosaaso oo daljir uga warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin, una sheegay in uu sixi barar uu saameeyay meeluba ay u dheerahay sida ay sheegeen abaarta dadka iyo dunyadaba saameysay. Waxaa ka jira magaalada sixi barar aad iyo aad oon cid naga warhaysa Ilaahay mooyaane ayna jirin. Kiishka salarka sidoo kale waxaan ku galan jirnay u dheera $20. Hadda $25 buu marayaa. Midka kale ma gaadhsiino. Magaaladii wax naga gadanaysa waxba ma haysato, waxba nalagama gato. Xoolihii waa lagu rafaadsan yahay. Waxa weeyaan bariiska ma goosan karno, baasada ma iibsan karno, sonkorta ma iibsan karno. Halkaasaan ka biilsan jirnay. Wax naga sii liitaa jira, annaguna waan iska rafaadsannahay. Dee waxaan rabnaa dowladda Puntland inay dadkeega hoos u eegto. Bararku aad buu saamayn noogu yeeshay. Sonkorta iyo bariiska halkaasaan ku heli jirnay waanu gadan jirnay. Hadda ma gadan karno, ma gadan karno. Hadaanu maalintii gadanno habeenkii ma gadan karno. Saasaa lagu seexdaa. Xaaladdu waa sidaa. Waxaanan haynaana waa xoolo bil aadan. Haddii aad cunto ay kugu go'aan waa lagu xidhayaa. Abshariftiin aadan suuqa horta waa la socda xaaladdiisa. Sixi bararka aad buu dadka iyo dunyadaba u saameeyey, gaar ahaan labada sano ee ugu dambeysay inta lacag Soomaaliya ay qatar ka baxdayba. Marka waa aad buu noo saameeyey sixi bararku. Horta waxyaabaha aad u saameeyey waxaa ka mid ah dadka nooligooda waa kala duwan yahay. Annaga oo kale hadda waxaan gadnaa kabaa gadnaa, kabuhu ma aha shay daruuriya. Marka sixi barar dhaco, dadka keliya waxay ka fikiraan waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen. Marka waa dadka ugu dhow inay qatar ka baxaan anaga ugu horeyna. Aniga saameynta ugu yeeshay waxaa kow ka ah dadkii awl iimaan jiray, waxay gadan jiray. Hadda kor waa inuu iga salaamaan oo iimaada waxba igama gatan. Waa dad ayagoo naftooda la celceliyay weeye. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in ay dowladduna ay ka qaado lacag cashuura, dowladdana ay ka codsadeen in ay ka khafiifiso lacagta cashuurta ah ee ka qaada dadka danyarta ah. Intaan daray waxay noqonaysaa dowladda sixi bararka aad noo saameeyay inay wax ka qabato, gaar ahaan cashuuraha ka imaanaya. Anigu waxaan alaba keenaa camar oo kale, Argeysa oo kale, Wajaale oo kale. Canshuur waxaa nagu dhacaysaa 200% ka badan. Markaan rabno canshuuraha inaan ka yarayo. Marka wax walba cirkaynagu marayaan, wax walba cirkaynagu marayaan. Maxay haytay canshuurta way nagu badan tahay, maxay haytay wax halaalay. Waxaan saafaraha u qaadnay, waxaan ku ogeyn maaha. Marka dee Ilaahay horta raxmad khayr qaba inoo shubo, adduunkan Ilaahay inoo qaboojiyo, ma garata. Anagu wax kale garan mayno. Kolay wax walba cirkaynagu marayaan, wax walba dadkuna waa arka, ummaduna waa arka. Qofki wax garaday maanta waa la socdaa, waa ogyahay, ma garata. Dee wax walba indhihiin aad ku aragtaan, wax walba shaygan, walba shaygii wixii lagu ogaa maayo waxaa ka sii daran weeye, ma garata. Shaatiga kaasa u yara $1 baa naga siin jira, hadda $2 baa naloogu soo wareejiyay iyo ban. Waxaan waxaanu siinana ma garanayno. Ummaddii markay noo timaadana waxay odhanaysaa wax jaban baanu runaa, wax jabanna looguma yimaado. Canshuurna waa nalaga rabaa, waxaasaanu kiro iyo caruur iyo wax walbaanu nalaga rabaa, qarash midha nalaga rabaa, wixiina wax noo goyn maayaan, ma garata. Cidna saaciidaysaana ma jirto, ma garata. Dee Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo oo Ilaahay inoo qaboojiyo. Wax kale garmaayaan wey. Oo muxuu iga yeedhan waaye intaasaad shan ciyaala ku hayaado, maxay tahay cashuur layga rabaayo, maxay tahay kabarka habeenkii laga ilaaliyo lacag layga rabaayo, maxay tahay Ilaahay xaalkayga iyo guri kiradii aan kaga jiraa waa adiga arkaya. Wallaahi Ilaahay ku dhaartay shan cashaan maxaad haysaa la yeedhan oo cashuur hadan layga rabaa, caruurtii biil rabtaa Ilaahay xaalkayga ma garata. Dhiceebteeda iska asturanayo umad baan la qabaayo, laakiin dhibaatadaan qabno Ilaahay unba ka sheekayn kara. Cidaanu la cabanana ma garanayno, ma garata. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin sidaas ay tahay. Iimaankan iskaga qabnaa, maxaan samaynaa nolosheeda saa noqotay, ma garata. Ka dhaadhicin lahay waa sixi barar bay nagu noqotay, waa ka dhaadhicin lahay. Qof kale wuxuu kuleey, ma shaygan makanaad naga siinaysaa $2 naa nus dollar naga sii, anigana $3 baa liigu wareejiyay. Markaa maxay yeesh, waa funaanad ayar xun ee laba jirka leeg yaa ka waran macawisahaas. Waxaa naloogu wareejin jiray saddex, hadda shan baa naloogu wareejiyay, shan iibkoodana shan afar iyo bar bay nagu baayacan dadku, ma garata. Waa nagaga dhaqaaqaa annagana shan baa naloogu wareejiyay. Soomaad garan cashuurta $4 baa laga qaadaa bishii, soomaad garan $4 baa laga qaadaa. $4 waxaa laygu ilaaliyay habeenkii oo dee xarig baan ku xidhaaday banaankaasan ligoo laga qaadanaya dan maxay tala ilaalin waardiyo lacag buu rabaa, soomaad garan. Guriga kiradiisa waa $4, dabka iyo biyuu dheer yihiin, ma garata. Ciyaal waan ku hayaa, yaanu la cawdaa, waxay ku taraya. Waxa weeye haddaad dowlad baa tiina nasaaciidaysaan, nasaaciidaad baan u baahanay kabadhadeeda yaryar, saaciidaad baan u baahanay dad waxna taraysaan. Annaga $50 baa nooga darayn, $100 nooga darayn, $200 baa nooga darayn. Haddaad daacad noo tiino nasaaciida, saaciidaad baan rabnaa. Intaasoo kabadhi waa masaakiin weeye, caruura maxay kale u korinaya, soo maad garan. Ilaahay baa xaalkooda og.
كل وقت اللي تشوفه اللي أبغاه كذا إسكا هذا يسوق لعنت يوقت اللي وشرنا وعرك تبغى وشدهن يوقت ياش يروح اللي جدنا شري وحبنا اللي جدنا شري ظروف تنا ذي بعيات كنا عن تذا نا ذي كروي كنا وحبنا جد بريشري لكن وقت يعني مكل اللي تشوفه على يا أفر عشان عش اللي عش إسكا هتين اللي وقف تحبه مركا جروي كرابان قال لا ميل أنكو كان عشان ما هي سنو لا مدرسة تاجن هاي إن وحنا لقى هذا عشور بنا لقى هذا وحنا لقى هذا وردي أنا لقى هذا وحنا لقى هذا دي متقنا وحياة بدن بنا لقى هذا مركا دي كل وحي أو سحر برر وكوكر أو وحي راء أو بقولك دولار أو وحي ركو حكوس وقنشر ونوعي مكا حكو قني إن قرقة كرا ده واحد قشو كتا دولار أو يرتاحي إن انتظر هذا أرتاي أو سحر برر مال مالي وكودرين وتكاك هادر هذا الكاب حدو هادر هذا كسر نقطة قيمي هذا هو إيمانين وحاولنا نسيس هذه دي باهيات كافر بدن بني وسكتشرة مر كان نقف قسطن بن حاكي واسكو انا شخصي عن تيادان كالو اسكا وحان هاي قف نيو حاسلي وانا هاي شان عيالة وان لح معرورة وان لح الهي با دي منطقنا اله مر كا قور كرا وان قلاو كنت دولار مر كا مقرن ساي مر كا وحالا قايا با سد عشو افر عشو شان عشو اسكو حتنا اينا وحالا قادر مر كا عناو دي حلقن ميشان كوكن عصان اننا دي لامي ويانو باورتا دي بضان با نواشتا وينغي ريدان وينغا جيلا وينغو عيان way wax kasta noo sameeyantii markani oo anaga dhibaatooyinka farbadan baan kulli nahaysta ilaaha boqorka baa kulli jira ilaaha baa wax bixiya marka kulli wax dawlad iyo wax raadi iyo wax cid oo anaga ama wareys ama naga qaad ama ganacsiyashanada yar kor soo qaadtaan ama dacaawin noo sameeyaan maana markani waxa halkan waa sida raayiga sahra maxamed yusuf waxa way magaalada boosaasarta aad baa qurux badan tahay ma sha Allah nabadi aanana waan ku haysana waxa weeye maciishadu ilaahay baa noo soo barakeeyay hadda kor suuq bisaarad buu laakiin hadda bisha inta ay sideedaad waxa weeye wixii laga joogay 12 bari ilaa hadda tan hadda bilaabmaysa diiray ka dhigo waata waa u jeediyay qurux badan tahay waxa weeye kiiska sararka shay 12 dollar baa laga siiyaa markuu qurux badan yahay markuu waxoogaa waxa weeye calaasi yahayna 18 baa laga siiyaa 17-15 dee wixii miciishada waxa weeye maxay tahay suuq yaale ee kalena waa la socotin xaaladiisa hadda koor 15 baa laga siin jiray hadda laakiin 25 buu maraya waxa weeye maxay tahay suuquna hadda sidii hore ma aha dadku way ku soo biireen magaalada waa la waxoogaa waa la soo noqday inkastoo waxa weeye wax walba iskoolada iyo waxaas weli dadka dhibayaan laakiin maasha Allah waan nimcaysanahay ilaahay baa nabadeeda la siiyay calaanteedeen cunineen noo keenay basbaasko kale barbarooniga kale kaarootado kale wax walba way noo yimaadaan aad baan qurux badanahay albaladi waa jiraa oo dhexe barku inaga inu kulli aadmukuna waa ku dhacay ummad walba miisaamay marka haddeenaga waxba noo ku sii dheer abaarihii iyo bay noo raacsan marka waxa weeye ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu yahay ummada ka saaro abaarta iyo sicir bararka labadaba dadku waxay dhahaan dagaalada ukraine bay yiraahdaan laakiin anigu waxaan qabaa inay teenu tahay ay ka duwan tahay oo kow ka tahay abaaraha maqalada kiishka sokortaa konta muu maraaya hadda anaga waxaan ugu yiraahdaan waa lagu kacay banoolig baa lagu kacay ilaa shidaalkii baa lagu kacay runtood iyo beentood baa jira oo war kama hayno laakiin uu maray in maayo in kiis konton doolarihii uu haddee macquul tahay marka haddee waxaan rajaynaynaa inuu jabo rabadaayo umad waa khayraysa wala libaanaya dadku niyadda khayr ha u sheegeen waa la barwaaqoobaya idina dhalinyaraatiin ummadda ku wacyigeliya in barwaaqo iyo rabdaayaani aan diraya waxa weeye ummadu beeraha beerteen oo dhulkooda ka shaqaysteen oo dad ba iska waramaya afar aan saa hadlaya waxay ku hadlayaan oo garan mayno qofka waxa fiican dantiisa yaqaan oo shaqadiisa iyo nidaamkiisa iyo awliis uu ku jiro ama beer ha fasho ama xoolaha dhaqdo ama dukaan ka shaqaystee qofku inuu subaxdii wuxuu jarmaado waa la rabaa konton ba iska hadlaayo waxay ku hadlayaan oo garan mayno afar aan saa oo waxa way qaynlaaya waxay ku qaynlaayaan garan mayno kuwa la ii sheer gareeya anagu waxaan u sheer gareyno garan ma mayno aanu iyo kuwa kale taba yaasiin axmed orsame yaasiin seeso radio daljir magaalada boosaaso moogta macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid ah akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud
فضلا جراح حدق سديد سديد الليح حدق أكون كهاج بنجيجا حدق العقدة أفرجيس سيفنا كون وكون تدقالا ومعميل كوكوكي تسان كرول عقيه سيفوتو واحدنا كلبي حكرتا اديقو تقاح رمها بنجيجا وكليا كوكي تسول عقاها كون تدقال اي بنجيجا سلام